wax badan baa intoon toonka galay taashka la isulaya waqti si aan tafiyey u ahaa lumiyey tayadii aakhiratulkeen camal waxaa tacata weeyaan waxaa iilka soo taagan bay talay ka joogtahay haddaan laga tanaasilin xumaha kula taraaraaya oon toobad loo noqon intaan tala faraa dhaafin tacab aakhiriya way lumeentii runtahay maantana tusaale iyo wacdi ayaan taabka ku hayaa ee tuuginkii xumaha nuugayaan taabo leeyahay tulkeen iyo islaam oo dhan baan toosintood wadayay dhagahan toos u fura oo qalbiga geli talaal fiican siina tebi xigaalada samaha lagu tallaabaa taariikhdii islaamkee hore iyo halkay taagan tahay caawa xaqan laga tasmaayo iyo dulmigan toonka lala joogo tiiraayadeedii hurdada toos omaan ladine tiiraayadeedii hurdada toos omaan ladine oo waxay tabaalada ku timi oo waxaa tabaalada ku riday talaysyadii qaare toonkii baqdaad iyo lawaati cisbixii yiri tiree beri tijaartii fadhiday tarag ma haybshaan tahriibkiiyo waxay hadday toosan yihiin nacabku muu tura tureeyeene taladii rasuulka iyo xaqaan cidi ku taagnayne xumaa kula taraaraaya oo toobad loo noqon intaan tala faraa dhaafin taab aakhiriya waa lumeentii runtahay qoomkii qaraaray lagu tilmaamayo waa taatikada xeel dagaal laga tixraacaay wuxuu cadowgu kuu taagan yahay dhinacan tuulaay haddaan laga tanaasilin xumaha kula taraaraaya oon toobad loo noqon intaan tala faraa dhaafin tacab aakhiriya waa lumeentii runtahay ta kale la yaabkale beryahan timi haddaan sheego raggan qaadka uu tumaya ee geedka lagu taagay iyo haweenada shirweynaha tegay taashka ulanaya ubadadanka soobay iyo hablaha yurub ku taamaya taaloogan cawrada ah iyo timahan hoosta laga xiiray tafeenada la yubay iyo miskahan calaladii tuuray waa tilmaamihii aakhirsaban taynu aragnaaye tarbadii islaamka iyo hidiyaha dhaqankan tuurayay haddaan laga tanaasiyin xumaha kula taraaraaya oon toobad loo noqon intaan tala faraa dhaafin tacab aakhiriya waa lumeentii runtahay ta kale la yaabkale beryahan timi haddaan sheego culimada timi waxaa ka badan tobanka qaybood aqoonno qoon kale u tegin talana siinayo taraysadan iswadaadatee culimmadu taagan toddobaatankii baa la galay midig ka toosnayde wa tilmaamihii aakhirsimantaynu aragnaaye haddaan laga tanaasilin xumaa kula taraaraaya oon toobad loo noqon intaan tala faraa dhaafin tacab aakhiriyatiruntahay anoo se tiigsan meelhe haddaan tiina dib u eego boqolkiiba waa tuban waxaa taga salaadaaya inta kalena waa taarig iyo caasigaa tubane mid timuu cadaadeen garkana tayga ka casiyey oo toban qof iyo hooyado tala ka dhowrayso oo taarigo reer ka yimita wuxuu weeyaane haddaan laga tanaasilin xumaha kula taraaraayo oon toobad loo noqon intaan tala faraa dhaafin tacab aakhiriya waayahay barbaar tima madow oo ilaah sharaf u taam yeela oo turuqa xoog iyo xubnaha tiiri soconaya maskaxduna ay taamtay oo laga tabaalay un tacabka diineed ku jirintaa wuxuu weeyaane haddaan laga tanaasilin xumaha kula taraaraaya oon toobad loo noqon intaan tala faraa dhaafin tacab aakhiriya waatiruntahay tiirdhexaadku waa hooyadoo laga tacliimaaye waa tariska reerkee haddaanay tii allaba haynin oy taarig tahay beerta waa tacab khasaareede haddaan laga tanaasilin xumaha kula taraaraaya oon toobad loo noqon intaan tala faraa dhaafin tacab aakhiriya waa lumintii runtahay toddob horay xayskoo tustay oo taaha ku caweeyey kaynu maytumaatiyo gudguda toban habeen jiray ama daadku toobaystay uu tugo ka qawraaray tigaadii baxaysa iyo nimcadii tubaygu saaraayay wax taa bannaan looga dhigay taarigow badane haddaan laga tanaasilin xumaha kula taraaraaya oon toobad loo noqon intaan tala faraa dhaafin tacab aakhiriya waa lumintii runtahay tolkan uu kalgacalkii ka lima uurki tima yeeshay turxaan laga daweeyey iyo colaa timina sheegayna xaasidnimadan sii taraysa iyo nacan tariibaya xaasidnimadan sii taraysa iyo nacan tariibaya waxaa muxubadii kala dhex tegay taarigow badan ee haddaan laga tanaasilin xumaha kula taraaraaya oon toobad loo noqon intaan tala faraa dhaafin tacab aakhiriya waa lumeentii runtahay tol xariira boqor taash leh iyo guurti talinaysa tijaar maalqabeen iyo barbaar timacad oo khayr leh
استحقلين حشود إياك هلقاع الثلاجو بعدين دي اسكو تيرتنا أنت هلق قلت تمركوك هنا يا تيجي ملها آدم يا هدور روح بمن مال تجاه هذا الله يسطر لي أنقف كي تاجر لا إلهي تعب آخري ولا ما تيره تاعي وحبس سجى بيجي لا تيجينا وح تلا وح نقول توحيد كله قراءة يا هذا أنت على الله الله حن الله الله هدي عن شروط الله ترين تيرك إسلام سبحان الله تلا ما هذا هذا ريتير ابني هيسن نفتي لي تيجي سنة قلبي قال لي جا تامينين تيرا يدا وحي هراي له وهنتي بقلين تعب آخرية والله من تيرم تاهي.